waxaa la rabaa mucaaradka. Waxaa la yidhi ilmaha gaalla ma ahan, muslimna ma ahan. Hadba waa kuwaa ku darto. Fidraday ku dhashaan. Ra'iisul wasaare Roble today waa nin warqad cad ah. Farmaajana wuxuu rabaa inuu u diro mucaaradka inuu soo baabaasho. mucaaradkuna waxay rabaa inuu. Daliil uma hayno weli, laakiin aday kula tahay. Ma expectation keen, anaga waa analysis sameynayna. Haa, su'aal marka. Hadda yaa guuleystay, yaa saxsaxay? ilaa hadda banooniga markaa dheelaysa haddaad rajo ka qabo inaad guulaysanaysa maba dheelaysa soo ma haddii ciyaarta shan iyo eber laga bilaabayo maxaa micnaha ku jira garoonka inaad dirto haddii maanada ninka kula dheelaya uu markuu maano taabtana aanan sharcigu qabanayn adiga markii aad taabatayna sharcigu qabanaya hadda cabdullaahi shangeed kugu muuqataa hadda tanaasulku qof kastoo mas-uula inuu wax ka tanaasulo mucaaradkii hadday tahay xukuumaddii madaxweynihii baarlamaankii shacabkii xataa ciidankii dagaalamaya in markii xaaladii xumaatay soomaaliya oo dhan wada tanaasuleen oo meeshaan hadda meel laga ambaqaada leh hididiilaha leh in kulli laga qayb galay makuula muuqdo xaalku horta sidii hore boqolkii boqol waa ka fiican yahay waa la soo wada miirsaday awalba miir la-aanta dhinacay u badnaad oo bannaanka aan kala saarno marsifiican mid waa xukuumadda oo Roble oo mas-uulka ka yahay oo doorashadii madaxweynuhu ku wareejiyey sida la yiri midna waa madaxweynaha iyo kaalinta ka saaran sifican midna waa raggiina dowlad goboleedyada iyo mucaaridka qaybihiisa kala duwan sifican midna waa shacabka saas waa bal qolo kasta teeda maxaad ka dhihi lahaa aniga horta waxaan rabaa inaan adoo si oo soomaaliya hore ugu socoto aniga waxaan rabnaa madaxweynaha waxaan rabaa masajka aan farayo inay tahay in uusan isdhihin waxaa la yidhahdaa hadal kaa tegay kuma soo celiso hadda waxaa loo baahan yahay saddex arrimood ra'iisul wasaare Roble horta kow ciidankii farmaajo iyo taladii farmaajo hadduu ku socdo waxba lagu muureejinayna dadkii uu la goonina badoo kaleeto waa biyo badeedna meeshaa ka dhidhimisaba waa dhanaan laakiin mar kasta wuu ku dadaalay guddi doorasho iyo tanaasul iyo 17-kii sebtembar waxaasoo dhan diyaaru la aha teendhada wuu tegey wuxuu leeyahay rag kala madaxweynaha diidaya ee anugu mar kasta diyaaraan ahaa waxaa kaloo laga rabaa shalay haddii farmaajo af il kale ku qaninayeen today afan il kalehen inay ku qaninaan ii sheegay maxaan ku dhahaa Roble inay u turaan yacnii sidii farmaajo kula dhaqmayeen iyaysan Roble kula dhaqmi